wararka ka imaanayo deegaan hoos yimaada degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya waxa uu laga soo sheegayaa in ganinkii dambe ee maanta qarax xoog leh oo laga maqlay guudaan Xarardheere iyo degmooyin kale iyo deegaan hoos yimaada oo gobolka Mudug ka tirsan qaraxaasi oo ahaa mid gaari oo Al-Shabaab ay farsameeyeen ayaa ku qarxay ragii hoosha waday waxana la sheegayaa in dhowr xubnood Al-Shabaab ka mid ah halkaas ku dhinteen qaar kalena ay dhaawacyo soo gaareen Sharma Arke Suuley oo ku sugan degmada Cadaado ee gobolka Mudug oo la hadlay waa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo la hadlay dad ku sugan gobolka Mudug garan Xarardheere ayaa iga waramay wararkii ugu dambeeyay ee qaraxsi xusuur waa maasan tahay qarax uu ka dhacay deegaan u dhaxeeya Milanqo iyo Dabagalo oo hoos yimaada degmada Xarardheere koonfurta gobolka Mudug waxaa la sheegay gaari waxyaabaha qarxa ay ku rakibeen Al-Shabaab oo muddo saddex maalmood deegaanka ay ku diyaarinayeen dadka deegaanka ay sheegeen qaarkood oo la hadlay in gaarigaas maanta uu ku qarxay galinka dambe dabcan maaragtay sida dadka deegaanka ay sheegeen waxay sheegeen qaraxaasi deegaanka fogfog laga maqlay maaragtay dhawaaqiisa gabi ahaan ay ku dhinteen ragii qaraxa diyaarinayo halkaas maaragtay ay ku geeriyeen gabi ahaan qaraxa kadib waxay sheegeen dadka deegaanka in Al-Shabaab ay gaareen deegaankaasi oo ciidamada salaamarsana goobtii ay maaragtay tageen dadkana u diideen u dhawaaqeen marka tirada dadka ku dhintay ma la yaqaano oo qaraxan ku howlana dadka deegaanka waxay sheegeen in dad badan oo farsameeyay oo arkayeen oo jooga goobta laakiin aysan ogeyn ilaa hadda maaragtay waxa ku dhintay laakiin waxay sheegeen in ay maleynayaan in inta badan dadka halkaas jooga ay ku dhinteen sababta qaraxa masaafo fog baa laga maqlay dhul badan weyna waa goostay sida ay sheegeen oo meeshii goobta qaraxa uu ka dhacay oo gaariga lagu diyaarinayay waxay iga warantaa iyadoo hool laga hayo oo la diyaarinayo qaraxa miyuu dhacay mise iyadoo laga dhamaado oo la diyaariyo oo gaadiidkii iyo qaraxii oo xiranba meel laga soo saaray oo socday xusuuno lama cadayn karo dabcan dadka deegaanka marka weydiiyo waxay ii sheegeen saa cadayn karin in qaraxa farsamadii soo dhamaatay iyo inuu weli socday laakiin waxay ii sheegeen saddex maalmood gaarigu meesha joogay qalabka lagu rakibay dad inuu farsamayaqaano shabaab ka tirsan ay joogeen goobta deetana iyagu halkii shaqadii wada ugu dambeyn maanta uu ku qaraxay gaarigii maaragtay aan u malaynayaa inta badan dadkii farsamada gacanta ku hayay halka ay ku geeriyoodeen waxay sidoo kale dadka deegaanka weydiiyey inay ogyihiin halka shabaab ku weynay gaariga waxaan ii sheegeen soo ka warhay oo ay jamaalka la socon sidoo kale qabtan xusuuro habeen dhowr habeen ka hor gaalkacyo waxaa qarax lagu weeraray taliyaha ciidanka qaybta kobilaatanaad booje iyo taliyaha ciidanka lugta soomaaliya iyadoo qaraxaasina ay ku dhinteen ku dhawaad 12 qofood halka dhaawac oo kontan oo kor u dhaafay qaraxaasna wuxuu ahaa gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey way dadka aad la hadashay ugu dambeyntii waxay ku dhaheen qaraxa meesha lagu farsameeyna waxay meel bannaan oo loo ogolyaa dadku inay maraan ama ay tagaan oo ay ka warqabaan wixii meesha ka dhacay oo la diyaarinay mise dadka qaarkood oo aan la hadlay waxay ii sheegeen inkastoo xuseen dadka cabsi badan ka muuqato markaad wax ka weydiinayso aada u cabsanayaan oo maaragtay aada maaragtay cabsi badan ka muuqato haddana waxay ii sheegeen in qaraxa gaariga ay dareemayeen dabcan meesha lagu diyaarinayo waxyaabaha la saarayo dadka qaarkood oo ka ag dhawaaday oo aysan marka hore u diiday dadkuna meesha ay marayeen meeshuna ay ahayd meel geeda hoostooda oo maaragtay bannaan cidlaa aysan ahayn laakiin meel geedaha gaarigana qaraxyo lagu rakibayay deetana uu markii dambe qaraxay degmada Warshiiq oo dhacda dhulka xeebta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxaa muddooyinkii la soo dhaafay ka taagnaa qeyladaan ay muujinayeen odayaasha dhaqanka iyo wadayaasha gaadiidka taasoo ku saabsaneed in isbaarooyin ay degmadaasi qaybo ka mid a soo dhigteen maleeshii hubaysan mid ka mid a wadayaasha gaadiidka oo xal la hadlay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho wuxuu ku eedeeyey maamulka degmada ha yeeshee guddoomiyaha degmadaasi xasan xaaji maxamed darafey oo waraysi siiyey kanin waxa uu beeniyey in maamulkiisa ay wax lug ah ku leeyihiin isbaarooyinka degmada lasoo dhigtay waxa uu soo qiray in ay jiraan tabashooyinkaas oo ah in isbaarooyin cusub magaaladu ay yaalaan sababtu wuxuu ku sheegay in maamulku uusan lahayn ciidan amni oo ka hortaga kooxaha maleeshiyada ah ee jidgooyinka dhigta wuxuuna hir shabeelle iyo dowladda dhexe ugu baaqay in arrintaasi xal loo helo marka hore waa kuwaasintin xiriirka nala soo sameysteen iyo waqtiga noo saamici waa inaan wada xidhiirno horta cabashooyinka ay soo gudbiyeen gaadiidleyda marawadada isku xirta waayo hogii ilaa iyo bisha cabashooyinkaas waxaan soo gudbinay anuka 18kii bisha hore noogu yimaadeen abyaanan maamulka degmada Warshiiq odayaashii dhaqanka guurtida ee degan nabaaxiga degmada Warshiiq iyadoo cabashooyinkooda u soo gudbinaya maamulka ama dowlad goboleedka state kir shabeelle aan u qaan hoos tagno aan ka tirsan nacday sidaa wada usunahay maamulkana waa maamul urdun ah oo
goobta la dhisay si sharciyan ku imaaday si sharciyan ku imaaday waa gart cabashada waxay ka timid waayo dadkii dhaqankii ama waayo dadkii degnaayna waaxiga degmada warshiiq oo ka caawinayay isbaarooyinka ku soo badanaya deegaanada iyadoo ay jirto maleeshiyaad howeysan oo u dhashay deegaanka oo macwiisley ah oo cid ay ka amar qaataan aysan jirin ee deegaanka ku soo badanayaan ee dhiganayaan isbaarooyin dadkina ku hayeynayaan waa garta degmadana aysan tabar u haynin cid maanta oo ciidan ay awood u leh ee ugu qaada degmada uma haysato isbaarooyinkan ku soo badanaya maalmahan gudaha degmada warshiir iyo nabaahigeeda inta waayo dhulka hoos ku islaajiyo muqdisho waa garta markii la doortay maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada warshiir waxaa durba wadacday in ciidamadii degnaayay Amazon ee degmada gudaheeda ay ka baxaan iyadoo dowlad goboleedka Shabeellaha ka sugeen ciidamo dubudajina oo deegaanka u dhashay oo nolo sheegay in la keeni doono degmada Warshiiq iyadoo amnigeeda iyo dhamaan ka shaqeynaysa gudaha deegaanka waaye marka tirada hadda isbaarooyinka soo kordhay ee Warshiiq yaala gudaheeda iyo meelaha laga soo galo ama looga baxo intee way walaay waa nabaahiga warshiiq waayo bishoona bishaqle ilaayo waxa waaye cilcade dhowr isbaaro ayaa taalo oo adiga maleeshiyaad u yaalaan wax maamulka maanta oo shaqo uu ku leeyahay ama lagu eedeenayo oo adiga shaqsiyan ahaan oo xukumo ma jiraan waa gart maxaa markay idinku la eedeeyay haddaan maamul wuxuu xukumi karaa ambu waayo isbaaro ambu wax lamid ah uu dhigi karaa marka uu awood ku filan ciidan oo ku maamuli karo ama ku xakameyn karo deegaanka gudoomiye maxaa dhaliyay in la yiraahdo maamulkii waxbay ku leeyihiin isbaaradan oo ay gaadiileydii dhahaan oo xubno kale oo Hirshabeelle ka mid ay yiraahdaan sababta aad door ugu yeelan kartaan oo eedeynta keento maxaa weey walaal eedeyntu halkeenay waxa weey waa qolo mucaaradna way iska jiraan dad iyo isheeg maamulkaana golaha deegaanka sida loo dhisay ka soo horjeedana way iska jiraan kuli waayo dacayd way dhici kartaa iyo caawayo cabashooyinkii imid waayo anigu waa intay cabashooyin soo gudbin gaadiileyda kor anigu cabasho soo gudbinay cabashadaas aan ugu hadlayno waa dhibaatada nagu lahaayo oo deegaanka lagu hayo cabashada aan soo gudbiseen waan ogaa gudoomiye cabashadiina waxay ahayd in degmada golaha deegaanka ay la dhisay iyo maamulka aanay waxba lacag soo gelin lacagta isbaarooyinka ama baraha kontrol ee lagu qaadan ay si toos ah ugu dhacdo qasnada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ayna idinku waxba ku lahayn cabashadiina saas ay ahayd isbaar soo kor dhamaaheen amniga inuu ku jirto ishuugeena maqas laga hadlo odayaasha ay ka hadleen amniga ay heeday oo ayuu ka caawinay amniga ay u maadeen mid dhibaato leh waxa waayo degmadu oo nahaysan ciidamada booliska oo deegaanka oo ka shaqeeya lagii ama ku qurgala xaaladda deegaan ee degmada ay ku sugan tahay waqti hadalkaas waayo degmadu waxay shaqeyn kartaa marka ay haysato ciidamada booliska ah oo ka amar qaato gudoonka sare ee degmada amnigana lagu sugan karo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee Warshiiq waxay qiraan isbaarada maamulkaaga u taalo way dhigteen waraysi caawiyeen keenan marka adigana waad ka mid tahay golaha deegaanka maamulkiina waad tahay hadii maamulkaada xubno ka mid ah kugu cadeynayaan miyaanan door ku lahayn maamulka xubno golaha deegaanka ka mid ah waliba gudiga joogtada ah ee golaha deegaanka waxay qiraan in maamulku isbaarada u dhigto maamulku wax isbaaraha oo xukumo oo u yaalo ma jiraan taasina waa beeninayna maamulkana waayo madaxna awood oo ku dhigto isbaaro laakiin maleeshiyada waa qaar waa la dhici kartaana waa taageeri kartaa soma maleeshiyada waxaan aanu ka taageeri karna maahan oo cabashooyinkaas waan gudbinay dowlad goboleed Hirshabeelle ugu dhigay ribood oo u dirnay ishay waayo dugmitiidii waa u dirnay oo kale ugu hadleen cabashooyinka soo dhacay isbaarooyinka malaha ka in la qaado aan doonayno waayo waa ku soo gabagabeynaya ma waxaa leedahay aniga oo xasan ah oo gudoomiyihii degmada ah isbaaro aan door ku leeyahay oo aan dhigtay oo wax ka ogaa ma jirto mise waxaa leedahay aniga iyo inta iga hooseysa maamulka degmada waxba isbaaro uma taalo aniga iyo maamulkaygii inta naga hooseysa wax isbaaro ah oo naga taalo nabaahiga degmada warshiq ma jirto wax shaqo iyo shaqo aan ku leenaan ma jirto waxa waaye waxa u yaalo deegaanku eriga iyo degmada warshiq waa maleeshiyaad howeysan oo ka soo jeeda deegaanka maxaa doonaysaa hadda marka inaad wax ku xalisid cidii doontaba ha u taalo hadaba aan ku jirnay oo odayaasha dhaqanka aan u dirnay inay isbaarooyinkaas wax laga xalkeeda oo la gaaro waxaan war aan aqbaar ka soo weynaa inay waayo gacan naga siiyaan ammaanka guud ee deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo hore uu shaqeyn jirtay amniga nabaaxiga deegaanka iyadoo maanta aan doonayno dhammaan wixii isbaarooyin aan wixii ooyo ka cabayeen dadweynaha ku dhaqan nabaaxiga degmada Warshiiq in laga qaado isbaarooyinkaas ku soo badbadanaya deegaanka nabaaxiga degmada Warshiiq
way marka su'aashu ugu dambeeyso gudoomiye ayaan dhex waxaad ka cabaneysaa inaan waxba lacag idin soo galin oo maamulkii iyo golaha deegaankii waxay ku shaqeeyaan ilaa ahayn waxa kale oo aad ka cabaneysaan in bariyo control ee degmada Tiile oo xaq u lahaayeen wax ka helaan ana waxba idin kala siin oo qasnada dawladda goboleedka Hirshabeelle ku dhaxdo wala tabashadu way jirtaa marka sababta isbaarooyinka hadda idin kula eedeenan waxa way inaad taa uga jawaabaysaan markii aad wax heli weydeen meel kale wax ka raadiseen marka cabashadii hore iyo sheekada hadda jirta markii la isu barbardhigo soo wixii xaqiiqo ka dhigmayso may anigu ma leeyahay boos sharciyan inaan dhigano wax isbaaraha amba way ugaalaan ku sii karno cid maleeshiyada mana dhici karto waayo anigu waxaan aan ogolaan deegaan sharci lagu soo doortay sifo sharci ah ayaan ku nimid xuquuqaadka aan ku leenahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdeena naga sareysana waayo processkeeda iyo waa socdaa waxaan ka warsugeynaa madaxda naga sareysa xuquuqadeena waxayna sii noogu bilaaw lahaayeen